madaxweyne Soomaaliya oo dhabarkiisa ugu xamaalaya shacabkiisa. Aabe Cabdi Maxamed Cumar noogeeya leenahay noogeeya hashdaalaysato. Waxaan kale oon codsanayaa aniga codsi ahaan codsanayaa iyo deegaanka iyo dadka ka codsanaya in madaxweyne la taageero howlqabadkiisa iyo hawshiisa wixiis lagu taageero. madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar ha noolaado. madaxweyne Cabdi Cumar waa taageersanaya horumarkiisa. madaxweyne Cabdi Cumar waxaa leenahay guuleyso. madaxweyne Cabdi Cumar waxaa leenahay guuleyso. xisbiga waxaa leenahay ha horumaro. heego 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 ha cambuulaysato. ha salidaysato. ha shidaalaysato. heego. waan salaamayaa dhammaan marti sharafta, odayaasha, dhalinyarada, gabdhaha, hooyooyinka dhammaan waan salaamayaa. salaanta salaamka bacdi waxaa sharafii ah in aan idin soo dhaweeyo dhammaan asxaabta Rayon Shopping si fiican isku naqaano dhammaantood iyo martida sharafta leh. intaas ka bacdi waxaa inoo furmay programkaygii haddii Alla idma iskugu nimid. marka koowaad iyo marka labaadba waxaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa saan noo soo ajiibteen. ilaahay idin ajiibo. waa abaal iyo sharaf aan idiinhayna weeyo. aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinaynaa dhammaantiin. intaas ka bacdi waxaan iska gudagelaynaa programkaygii insha allahu. marka koowaad waxaan u yeerayaa insha allahu tacaala nabi calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kullu dii baali laa yubdau fiihi bismillah fahuwa aqdac. yani wax kasta oo la bilaabo oon lagu bilaabin bismika ilaahay yani waa wax ood maaragtay aan raad lahayn. marka saa daraad waxaan u yeerayaa abwaan adeer sheekh cabdullaahi oo aayada qur-aan inoo akhriya falyatafadal sheekh cabdullaahi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لا ما كسبت عليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. إلهي خير لك السيو أيضا قرآن كريم كا يا نوقف رتيب برنامج كا وحن جعلان لها إن شاء الله تعالى أذنكو هذا محسن inaan iska soo koobo wixii aniga agaasinkayga ah in aan wax yar idinla wadaagno sababta aanu halkaan isugu nimid iyo hawsha aanu idinku yeernay insha allahu tacaala. arrinta insha allahu tacaala waxaa inoo insha allahu tacaala inooga hadli doona geed ismaaciil oo taqaanaan oo ah nin dhalinyaro magaca nala degan insha allahu. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. dhammaantiin waa mahadsantihiin kolley inta badan dadka ay garanayaan maan filaya geed ismaaciil macalin cabdi oo degan Rayon Shopping. soo dhawaada aad baad u mahadsantihiin ajiibka aan ajiibteen in aan inii yeernay oo xalfadan quruxda badan insha allah aan igu casurnay. ajiibkaas soo ajiibteen waad ku mahadsantihiin boqolkiiba boqol. waan nii mahadcelinaynaa markaani inaan nii mahadcelimaan u imaaday aad baan u mahadsantihiin. soo dhawaada insha allah. hadda waxaan jeclaan lahaa haddii Alla idmo inaan u yeero gudoomiyaha jaaliyadda gobolka Afdheer Cabdinuur Qaalib hadduu Alla idmo asagana wax yar oo warbixin kooban naga siiya guud ahaan deegaanka gaar ahaan gobolka Afdheer iyo waxqabadka madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar
goolkaas ka sameeyay iyo insha Allah tacala waxyaalaha aanu ka rajeynayno hadii Alla idmo. Heego! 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 Heego cambuulaysato! Heego cambuulaysato! Ha salidaysato! Ha salidaysato! Ha shidaalaysato! Ha shidaalaysato! Heego! Heego! Waad mahadsantiin aad ha canjeelaysato! Cabdi Maxamed Cumar, hortii hadaan dowlad deegaanka Soomaalida ee dadka dhulka degan ee Soomaaliyeed. Hortii waad ogtiin noloshaan ku nooleyn. Ma jirin nin madaxweynaha intuu dadka dhabarka wax ugu qaado, dadkii cuntada u qaybin hayo. Ma jirin nin intuu duurtaga biyo qaybin hayo dhahaya adiga hoo litirkan biyaha, adna litirkan biyaha hoo, hoo eed adna hoo, xagee laga hayaa odayaasha shaah la cabayo? Ama cunto karinayo? Miyaa jirti? Ma jirin. Waxaan kaloo jirin xuduudda aan Soomaaliya ay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay la leedahay. Nimankaad ogeydeen ee dad qalashada ahaaba Soomaaliya ku dhex jiray way soo gudbi waayeen. Ciidamo u dhashay deegaanka oo degmo walba laga qoray oo cid walba Soomaalida ku jirta baa la sameeyey oo new police la yidhaahdo. Runtii waa lagu nastay. Walaalayaal, ninkaas wuxuu mudan yahay Cabdi Maxamuud Cumar. Runtii in la amaano wuxuu ku mudan yahay. Isagoo nin yar ah, dhalinyaro ah, oo deegaanka hoos ka soo bilaabay, intuu madaxweyne ka noqday, inuu dalkii iyo deegaanka iyo dhulkaas isaga ah uu ka dhaadhiciyay wax la yidhaahdo meesha ugu dambeysay ee Mooyaale iyo meesha Jabuuti ay xuduud kala leedahay, intaa inuu dadkii Soomaaliyeed deganaa u yiraahdo wax la yiraahdo dib u urashaa jir. Dib u urashada macnaheedu waxa weeyaan aniga gobolka Afdheereen ka soo jeedo, anada sheeganayo shaqaalaha joogay qabyaalad iyo waxa weeyaan iyana Adeerbay ku joogeen, laakiin muxuu yidhi maya waa inuu dadku nin walba ka shaqeeyo meesha ugu dambeysay u tago Jabuuti hoosteeda xuduudka ka joogana la geeyo Mooyaale, dadku inay samayaan introduction, isdhexgal. Annagii baan is aqoonin, dadka hadda way is barteen. Lama soo koobi karo haddii aan ka hadalo musqaanta sideedoo maamul ka jiro. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala roobku keeno ayaa wax iska dhici kara. Laakiin waxaad ogaataan dhulkaas iyo deegaanka mushkiladii ka jirtay ninka uu xalliyay. Wuxuu ku xalliyay gacanna nabadgelyo ku sameeyay. Gacanna wuxuu ku sameeyay wax leeyahay horumar development. Baad arteen isbitaalo la dhisayaa, wadooyin baa la sameynayaa. Odayaashii ka horreeyay madaxweynayaasha way ku guul dareysteen arrinta iyada. Way ku guul dareysteen, wayna fail garoobeen, laakiin asagu ku guuleystay. Wuxuu sameeyay ciidamada new police oo u taagan har iyo habeen xuduudada inay ilaaliyaan. Oo dadka ka dhaadhiciyay inay iyaga amnigoodii iyo nabadgelyadooda ay mas'uul iyaga ka yihiin. Laakiin qofka shacabka uu socon karo asagu nabadgelyo dhulka u dhex socon karo. Runtii waxaana laga rabaa innaga markaan nahay jaaliyadaha jooga dhulka inaan dhulkeena iyo deegaankeena aan taageerno, in aan gaadhno, in aan gaadhno walaalayaal, in aan gaadhno anagu aan gaadhno wax la yiraahdo qofka markii wax la isku qiro oo la yiraahdo qiritaanka naftiisa waxa weeyaan qofka xaq u leeyahay adsiiso ixtiraamka waxa weeyaan nafteeda kamil yaa waxgal ah umad markaa wada jaan qaadaysa. Waxaan rabaa inaan in yar oo kale unaan inii sheego innaga waxaan nagaga aadan maxay tahay haddaan nahay ka qurba joog ahaan cid kasta oon Soomaalida dhulka deegaanka aan deganayn ma jirto, cidna magan ku ah oo cid kale magan u aanan hataa ma jirto. Soomaali baana magacay waa Soomaali, abtirkaygu waa Soomaali, dhulka Soomaali Soomaali baana. Dhulkeena waa inaan difaacanaa, waa inaan aan u tashanna dhulkeena, waa inaan jirin cid shaqsi oo lagu riixayo, waa inaan madaxweynaheena ammaan iyo sharaf buu naga mudan yahay. Runtii innagana waxa weeyaan qofka madaxda markii la ammaano ama wax loo sheego oo wuxuu qabtay laga mahad celiyo, runtii wuu laba jibaadayaa wuxuu u qabtay. Waxaan odhan lahaa oon walaalayaalena leeyahay, aan taageerno dowladdeena, aan madaxweynaha taageerno, dowladdan ninkan dhalinyarta madaxweynaha ka yahay ee da'yarta ah aan taageerno, aanan isku ducayno Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kuwii nabad shidaalka ku calfado Allah naga dhigo, kuwii wadooyin iyo jidad iyo nolol halkan waxaana kale waa nolol runtii aanu raadinaynay, laakiin noloshu dhulkeeniba hadii shidaal laga helay haddii waxaan halkan joognaaba khaladaba macdamana waa laga heli doonaa dheeman idaham nolol soo saari doona. Laakiin yaan laga rabaa injineer awo injineerki ninkan oo kale wax khibrad buu leeyahay, wuxuu khibrad u leeyahay waa in uu qabto dhulkiisa. Inta kale wax baratana sidoo kale weeyaan, laakiin administration-ka iyo nidaamka iyo dawliga waa waxaan inagu aan samaysan karno, nolosha inaga samaysan karno, aan dhulkeena iyo dalkeena noloshiisa gacanteena ku jirtaan. Ilaahay ka soo koob subxaanahu wa ta'ala, ilaahay baa gacanteena ku jirtaa, laakiin waa inaan dadaal. Waxaan ku soo koobayaa walaalayaal, waad mahadsantihiin aan dawladda taageerno,
marka waxaan ku soo koobayaa ha ambuleysato mar labaad. Aad baad umahadsantahay dhammaan. Anigu magacaygu waa Haaruun Yuusuf Cabdi, waa wasiirka ganacsiga iyo gaadiidka iyo bulshada dowlad deegaanka Soomaalida. Kolley hadda socdaal baan ku jiraa. Waxaan idin soo waxaaxaway inaan idinka mahad celinno abaabulka iyo qabanqaabadan iyo xaladan aad kugu timaadeen maxaamkaada iyo ku garab taagantihiin dowlad deegaanka Soomaalida xubnigii jumhuuriyadda shacabka Soomaalida Itoobiya iyo maxaamkaada ee go-aanada maxaamkaada iyo natiijada dadka cala ee ka soo ifbaxaya deegaankeena ay ka ka tahay maxaamkaada shidaalka oo madaxweynaha ilaa qaaliga doctor Cabdi Samar uu ka furay xarigga uu ka jiray in hadda socdaalka nagani ilaa labaatameeyo iyo in ka badan oo qurba jooga yaa nala socotay oo maxaamkaada honorable justice ayadoo lagu casuro inay socdaalkaasi nagala qayb gasho. Horta intaasoo hordhac laakiin idinka waxaa idinka mahad celinayaa oo idiin soo wacay socdaal baan ku jiraa fabridaar baan kasoo baxnay saygoosh baan maraynaa maxaamkaaday agu xalfadan aad soo qabanqaabiseen ee soo abaabushin waqtigana siiseen maantana waxaa qabay shirki aad ku jirtaan iyo xalfadii gunaaradkeedi inaan tank shuudan baahno maxaamkaaday aanu ku hadlay magaca xukuumadda dibadda gelinno waxaan qabay staafka maxaan qabay aad u muujisay idinkoo u walba u muujisay garab taagnaana xukuumaddiina maantana garab taagan waxaa weeye qurbajoogtu inay doorkeedu ka taabato horumarka iyo nabadgelyada deegaanka waa aad bay muhiim u tahay. Horeyna way oga soo qayb qaateen, haddana waan ku sii baraarujinaynaa, waan ku dhiirogelinaynaa inay horey maxaamkaaday u sii socdaan deegaanku. Hadda hashi ha cambuuraysatadiina waxaa lagu gudbay saad maqasheenba hashi waalaysata lagu gudbay deegaanka Soomaalida garanaysaan maxaamkaaday aylashii awliyaashii maxaamkaaday ay sheegi jireen meelaha boqolaal sano ficil ishdaal baa jira ay hadalka lahaa. Waxaan soo aftaray maxaamkaaday madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar isagaa qadax tagay maxaamkaaday isagaa bisilka u qabtay isagaa u duceeyey, haddana isagaa bisilka u qabtay xarig jiray isagaa maxaamkaaday u duceeyey maxaamkaaday meel fiican buu geeduguna marayaa, meel fiicanna waa la jiifsanayaa. Waxaan kuraay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo qurbajoogta ubaas deegaanka Soomaalida waxaan kuraay way garab taagan yihiin inuu horumarku halkaa ka sii socdaan baana maxaan kuraay qorsheheena guuda. Anigu waxaa deganahay Stockholm, laakiin mar dhow baan deegaankii ka yimid oo aan soo maray. Aad baan soo dhaweynaynaa doktorka Sayid Mukhtar, hadda deegaanka yimid oo wafdi hadda naga socda deegaanka. Laakiin waxaan jeclahay wax yar oo brief ah oo hadda maadaama hadda mar dhow ka yimid inaan siiyo. Aad in nafteeda uma tegi jirin deegaanka, laakiin waxa weeyaan haddan tegay ilaa Wajale, ilaa Jigjiga laga bilaabo, ilaa iyo gobolka Afdheer oo meesha ugu dambeysa xuduudka qaybta Itoobiya qaybisa, qaybta Itoobiya Kenya qaybisa, iyo qaybta Soomaaliya Itoobiya qaybisa ayaan tegay. Deegaankaas waa deegaan hadda hor u socda, idinkana waad ka warqabtaan kolley. Intaan aniga ka yimid gadashayna, hayl isbeddel weyn oo aad u weyn ayaa ka dhacay. Waan joogay markii aniga la dooranayay ra-iisul wasaare cusub, hadduu la dooranayay ee uu jagay la wareegayay. Isbeddel weyn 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 aad u weyn ayaa ka jira deegaanka. Isbeddelkana waxa ugu weyn nabadgelyada, nabadgelyada ugu weyn. Qof ku shaaday ma jirto, wax dhiba ma jiro. Laga soo bilaabo maxaan ku rada Jigjiga ilaa iyo intaas ee xuduudka, wax dhiba ma narag. Waxaan filayaa nabadgelyo aanan ku haysanin Sweden. Nabada guud mooyeene Sweden ta bannaanka saxaafadda lacagta jeeb ku jirma saxan kartaa, laakiin deegaanka baadiyaha nagu joogna maal cidle iyo magaal kastaba bannaanka iska mareysa wax nabadgelyo ahayd. Wada la socotaan deegaanka hadda wax ka jira, isbeddel weyn ba ka jira. Waxaad kaloo la socotaan in madaxweynaha deegaanka madaxweyne Cabdi Cumar uu isagana dadaal badan uu waqti dheer u soo hayay, haddana uu dadaal dheer u sameeyey. Wada socotaan ceelashii maan libta la furay. Innagoo dhan bay danoota, hal qofa shaqsidan u tahay ma jirto, innagoo dhan ayaa danoota. Waa dan guud. Waxaan u nimid in aan taageerno, taageero u muujino horumarka deegaanka socdaana, taageero u muujino
aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Warku waxaa la rabaa in aan qaybsano. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalkeena. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Haddana waxaan jeclaan lahaa inaan u yeero Aaqil Cabdikariim, oo ah la tirsan odaya oo khabiir ah oo dalka iyo dadka si fiican u yaqaana. Soo dhow xaaj. Runtii anigu aad baan u naawuli jiray shir ay leedahay kilika shanaad deegaanka Soomaalida iyo kulan la isku yimaado. Runtii aad iyo aad baan wax badan aad baan u jeclaa. Marka maanta nasiib wanaag waan ku faraxsanahay. Jaaniskuna Ilaahay wuu ii aqbalay, waana helay, waan ku faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad runtii aan doonayo inaan mar hawada u mariyo, hawada inaan mar u mariyo. Dadka Soomaaliyeed ha kala ma garanaysaa nimam meel haastaysto. Intii marka qarniga kan ugu dambeeyay runtii marka la eego tartan baa lagu jiray maamulada jira. Nin wax qabtay tartanka marka lagu jiray oo bilad baan ugu sameeyay. Alxamdu ka soo baxaysa, alxamdu ku saxay yahay. Biladda waxaan la doonayaa haddii la ilaamaan tartan ka sheegaya. Qoortana insha Allah aan u soo doonaa haddii ay wadka yahay dib iga dhigo. Cabdi Maxamed Cumar, madaxweynaha kilinka shanaad ee Soomaaliyeed. Iska hadal maaha, iskana gulwadeen maaha, waxna kaga dooni maayo. Waxaan xaqiijinayaa wax qabadkiisa inuu yahay inuu dadka maanta maamulada ummadda Soomaaliyeed u hayo inuu nambar 1 ka galay. Waxaan ku cadeynayaa waxa weeye. Markaan leeyahay dhagax buur baan ka yimid, aan idin sharaxo. Imika laba habeen baan ka sokeeyay, dalkii ka sokeeyay, saddex habeen ayaan ka sokeeyay, khamiis jimcihii baan soo galay. Hargeysaan joogay. Dadkaygu waa reer Daroor. Deegaan ahaan, Daroor bay degan yihiin. Waxaan markaan wareystay in warbar baahayd ka warrama. Anoo warka horow hayo halka barkii abaaruhu dhaceen. Ee dadka abaartii ugu xumeed ummada Soomaaliyeed soo martay deegaanka. Warkii aan hayay ama ka maqlay wararka idaacada ka maqlay ama dadka baan ka maqlay la yiri kaalin wanaagsan buu maamulku ka qaatay. Dadkii arrimahaasi saameeyeen baa ii warramay. Waxay yiraahdeen maamulku gurmad wanaagsan buu noo sameeyo, biyihii buu noo qodo, laba ceel baa laga qoday Daroor. Laba ceel oo kale mara gaashama laga qoday. Marka wax weeyaan u Daroor laba ceel baa laga qoday. Labada ceel ceel daa dheer weeye. Dadkii way ka cabeen, xoolihii way ka cabeen, nasiib wanaag waxaa intaa soo raacday haraadkii laga baxay. Wixii ka soo haray maanta xoolihii ka soo haray abaarta, neefkii waliba 15 litro caana maanta laga lisayaa. 10 litro caana waxay noqdeen 10 litro subaga noqdeen. Waa xaqiiq la xaqiijin weeye. Waa biyaha kuwaalitigooda xoolo berigii hore waxu banhaayeen ceelasha lageyn jiray, ma garanaysaa lageyn jiray. Marka cadi caano iyo xoolo noqdeen, taasna Ilaahay buu madaxweynaha maamulka gobolka shikilka shanaad isaga Ilaahay ku amray, isagana abaalkeeda leh. Hase ahaatee waxa weeyaan Soomaalidu wax wanaagsan ma sheegto. Anigu waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne deegaanka waad u soo gurmatay, fariin baan ugu dirayaa, afkoodan ku hadlayaa, waxa ay sheegeen baan u sheegayaa. Axmed Dahab Shiilo warku yaanu deeg ku iyo shabi ku wareegna warku ha gaadho afartaad way ha gaadho. Hadaan iyo shabi dhaafeen dawa iska amusayaa. Marka waa leega dambeeyaa, waan ixtiraamayaa. Shirku waa ballaaran yahay, waqtigu waa gaaban yahay. Waxaan leeyahay mahadnaq baan u jeedinayaa dadka kilinka shanaad. Waxaan doonayaa haddii la yiraahdo inay gacmaha isqabsadaan, in 400 milyan baa wax la qaybsanayaan, inay iyagu gacmaha isqabsadaan oo ay meesha masna weey. Ilaahay maanta uu barwaaq u dhigay, maanta waa tabarrukii la qoday. Deegaan xoolihii iyo dadkii iyo nimcada Ilaahay waa dhigay.
dadku hadii markay hamidoobaan ha noqdaan dad dalka wada leh hadal aad taasan abdi madaxweynaha ku hanbaliyeenaya waana salaamaya sidaas aan arki ku soo jiraya waxaan leeyahay salaamu alaykum waraxmatullaahi wa barakaat haddana waxaan jeelan lahaa inaan u yeero engineer maxamed oo asagana ma aragtay wax yar kelimadeen halkaan nooga yiraahda hadwaal engineer soo dhow marka horeysa waxaan salaamayaa xafladda oo si fiican loo soo agaasimay iyo dadka ka soo qayb galay mudanayaal iyo marwooyin marti sharafta halkan fadhida oo ka soo jeeda magaaladan Yon Shopping ee waddanka Sweden oo maanta aan isugu nimid walaalayaal xafladdan waxaan isugu nimid inaan isu sheegno waxyaabaha muxuu ahaaye kil shanaad ka dhacaya iyo horumarka la taaban karo oo la gaaray waqtigii uu soo qabtay madaxweyne raalli allah ka noqdo cabdi maxamed cumar oo aad iyo aad runtii waxyaabo fara badan oo la taaban kara oo horumar ah aan horey u jirin oo qabtay waxaa ka mid ah dhanka beeraha beeri ma jiri karto haddaanu biyo lahayn marka waxaana looga baahanyahay annagu haddaanu nahay qurba joogta oo meel kasto ay joogaan dunida dacalladeeda yurub ha ahaato aasiya ha ahaato ameerika ha ahaato in la ysku duubnaado oo waddankaaga iyo kilkaaga aad ka soo jeedo inaad heel iyo hoo aad garab taagantahay habeen iyo maalin wix aad ku tari kartid ku tartid mucaaradnimada in la iska daayo muxaafid la noqdo waxa runta ah oo la qabtay oo la taaban karana lagu raaco Soomaali haddaanu nahay meel kastaba aan joogno shanta Soomaaliyeed oo shanta waaxood ku kala nool waxaanu naqaanaa inaan muxuu ahaaye wixii wanaagsanna aan niraahno ma wanaagsana wixii xunna way wanaagsan inaan niraahno wa inaanu ka dayanaa dadka qurbaha jooga khibrad ayay kasbadeen khibradda ay kasbadeenna waa sida dadka aan ku dhex jirno ay u dhaqmayaan oo loo soo barbaariyey barbaarnimaduna ama barbaarintu waxay horseed u tahay ay ka bilaabataa qoyska haddaan ka hadlo dhanka shidaalka iminka iyo horumarka uu jiro waxaan akhriyay maqaal oo muxuu ahaaye mucaaradiin ay soo jeediyeen oo la leeyahay muxuu ahaaye shidaalkaasi waa hantidii Soomaaliyeed waa hantidii sidaa aniga waxaan u arkaa haddii ay iga soo gaarayso 110 ama 120 dhalinyarada iyo dadka shaqo la'aanta ay fadhiyaan oo muxuu ahaaye shaqo la'aantu ay yihiin inay shaqo ka helayaan isla markaana waddanka horumar uu gaarayo jidadkii la dhisayo isbitaaladii la dhisayo oo muxuu ay kullama ay wax ku soo kordhaan kullama waxa weeye noloshii ay development ay sameeyneyso horumar ay sameeyneyso taana waa inay dadku ogaadaan oo si muxuu ahaaye soka aynu u fikirin ilal abad mustaqbalka muxuu ahaay soo socda inay ka fikiraan iyo jiilka jiil waddanka soo noqonayo ilaa nin wale maalin buu adduunkan ka soconaya laakiin waxa way waarimay sidee warha ka haro waa inaad muxuu ahay adiguna wax taariikhda ku gala aad dhankaaga ka reebtaa yaanan ku dheeraanin akhyaar badan baa iga dambeysa warka waxaan ku soo gunaanadayaa ismaamulka dowlad deegaanka ha noolaado madaxweynaha kilalka shanaad iyo xukuumadiisa iyo wasiirar bale wax walba leh agaasima leh ha noolaadaan waxaan ku garab taaganahay inay horey u shaqeeyaan oo waddanka heerku iminka taagan yahay si ka fiican iyo si ka wanaagsan 100% inay gaarsiiyaan annaguna inaan faatax u marno iminka daqiiqad in Ilaahay kulankeenni kulan ijaaba uu ka dhigo faatax inoo mara qalbigeena Ilaahay burcad ay sukaay mariyo insha Allahu ta'ala waxaan rajaynaynaa
فدغان فدغ كوحيغا اما جمعان جمع كوحيغا اما حفلدان حفلد كوحيغتا ميل كستو اي نغطو انان استغوهر نم انان سغور نمادنو ومحوا هاي آراء اسلافسنو سيدا يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم وحان هادي يادو سلام يا خيارتا هل كان فدغا او سواء اتشيبي كسو غيب غلي رنتوا مالين وين waa maalin aan halkan ku arkay dhamaan Soomaalida degta gobolka oo si siman maanta u wada fadhida u wada damaashaareysa u wada dabaaldegaysa waxaan raa wax yar inaan ka taabto horumarkii gobolka uu gaarsiiyay mudane Cabdi Maxamed Umar intii uu xilka hayay madaxweynuhu wax badan buu qabtay hadaan wax yar soo qaadato tusaale ahaan bariga dhawayd abaartu dhacday oo dadkii oo nafaqo darri wax ku dhaceen markii ugu dambeysay oo shuban biyoodkii ma qeynaan ma qashayn gurmad ayuu madaxweynuhu sameeyay khaasatan dhinaca doolo aniga aan ka warhayay waxyaabaha aan aad ku la yaabay waxa ka mid ah inuu xiray xuduudka oo uu yiri hal booyad kama iman karto Soomaaliya uu yiri aan asaa wax kasta gacantisa ku geynayay dadkii meelo u dhisay tuulooyinka oo dhan dadka uu kala saaray meel khaas u geeyay si uusan u fidinin macnaha markii daacuunku dilaacay matoorada ayaa iyagu kulli sheegid male intay socoto marka waa alxamdulillaah waxaan oran lahayn marka madaxweynuhu marxalada xasaasi oo kala guuray maraysa siduu u shalay noo garab istaagaan maanta u garab taaganahay haddii aan laydmo waxaana salaamaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha mar raba hadalka inaan ku dheeraado waa dadka badan khayr badan baa idin rajaynayaa dhammaantiin saaxiibkii aad u mahadsan yahay sida nagu soo koobay iyo warbixinta martida lagu noo sheegay run ahaantii waxqabadka maanta aan halkan u joognay qirayno waa ka uu ilxi noo sheegay ee ka jira dhammaan gobollada iyo deegaamada dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya waana barnaamij saas hadda aan u soo qabanqaabinay haddaan jaaliyadda gobolka Afdheer hadda waxaan aad u soo dhoweynayaa Khadar haddii Alla idmo soo dhow Maxamed Maxamed Jaame Axmed soo dhow Khadar asalaamu calaykum waxaan xogogaal u ahay run ahaantii maamuladii ka horeeyay maamulkan hadda hoggaanka jira ee uu ka yahay garwadeenka mudane Cabdi Maxamed Umar run ahaantii deegaanku marxalado badan buu soo maray anigu waan ka soo shaqeeyay maanta marxaladda uu taagan yahayna marxalad lagu doorsan karo maaha waa mid waxqabad muuqda iyo horumar muuqda oo cad ayay run ahaantii gaarsiiyeen mid maanta ma aragtay lagu doorsan karana ma aha qofku marka uu horeysa nimcada uu haysto ma dareemo markuu waayo dareemaa laakiin markuu hayo ma dareemo run ahaantii wuxuu maamulkani kulansaday isagoo arrimihii bulshada dhinac walba adeegii hormariyay wuxuu hormariyay run ahaantii amnigii qaybihii loo baahnaa ee bini'aadamku u baahnaa oo dhanba wuu sugay marka waxaan soo jeedinayaa oo maareeyta waan bogaadinayaa run ahaantii waanan halka waxaan uga muujinaynaa taageero in ay sii wadaan oo maareeyta ay kaalin fiican sii gaarsiiyaan bulshada iyo wadankaba isbeddelana way ka socdaan oo wadankii maanta Itoobiya isbeddel badan baa ka socda hanaan cusub iyo geedi cusub buu galayaa run ahaantii ra'iisul wasaarada da'yar oo siyaasi da'yar ayaa hoggaanka u qabtay oo la rabo in lala jaan qaado oo wax la qaybsado marka waxaan leeyahay Soomaaliya midooba gobolkana waa u furan yahay cid kasto oo Soomaaliya Soomaalina way ku kulanto Soomaaliya dhow deganta cid kasto oo maal gashanaysan waan soo dhaweynaynaa waxba halka soo dheeraan maayo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan rabaa marka ugu horeeyso inaan idin sheego hadii aan nahay qurbojoog waxa loo baahan yahay waxa aan baranay meeshan quruxda badan waddanka quruxda badan guriyahan iyo wadooyinkan in aan taan ka barano dhulkeenna aan saan ka dhigno macnaheedu ma inaan iska joogno ama maadul joogno marka taasna waxa way dhirigelin waxaan rabaa inaan imaad xili mar labaad mar saddexaad waxaan maleynayaa hadalkii waa laga dhameystay waxa la yiri laskama hadlay maxaa hara loo hadlaa kuma hayn marka aad baan idinka mahad celinayaa dhamaantiin marka waan ku faraxsanahay maadaama aan ka soo jeedo gobolka Afdheer oo aan maanta idin soo yeernay waanu ku maasantii saad oo imaateen waxaan ku noolahay meeshan 25 sano 25 sano meeshan ku noolahay waddankan aanu yarba imaaday waxaa iga go'an inaan waddanka ku noqdo oo aan inta aan bartay intaan xoog leeyahay oo aan jirinin ama aan duqoobin inaan wax u qabto dhulkayga
halmar inaan u yeerno dhalinyarta barnaamijkan quruxda badan nagala shaqeeyey maaragtay dib uurashada iyo maar horsocodka qaybta weynka ah ururka dhalinyarada heego uu gudoomiyaha ka yahay Anas Maxamed Aadan. Anas, soo dhow. Salaanka bacdi anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dhalinyarada jahliyadda heego, ururka dhalinyarta heego, waxaan halkan aan ku faraxsannahay horumarka deegaanku gaadhay. Waxaan u hambalyeynaynaa shacabka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo hormuudka ka yahay madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar. Kolley wax badan ma sheegayo oo waxgaradka wax soo sheegay. Anagu ka dhalinyaro ahaan iyo ka qurba joog ahaanba waxaan sheegaynaa inaan taageersannahay horumarka deegaanka ka jira. Dareenkayga iyo shucuurteedu aad buu u kacsan yahay. Marka maasha Allah, shucuurteeda dareenkaygu aad buu u shidaalaysan yahay. Waad mahadsan tihiin. Cambuuladii waa laga gudbo, hadda shidaal baa u gudubnay. Marka xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya waxaan ku codsanaynaa qurba joogta qaybtooda shidaalka ha la soo gaadhsiiyo. Aad baa u mahadsan tihiin. Igeeya madaxweynaha ugu qiimaha badan adduunka Cabdi Maxamuud Cumar, weligay maan arkin madaxweyne Soomaaliya oo dhabarkiisa ugu xamaalaya shacabkiisa. Macnihii ma qiyaasi karo dareenkayga. Anigoo magacayga la yiraahdo Cali Westar Westbul oo ka soo jooda maxamkura ah deegaanka Soomaalida Itoobiya, khaasatan gobolka Fdheer, waxaan si gaar u salaamayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo deegaankiisa aad u salaamayaa. Waxaanan u rajaynayaa guur iyo barwaaqo. Waxaan kale oon codsanayaa, aniga codsi ahaan codsanayaa, iyo deegaanka iyo dadka ka codsanaya in madaxweyne la taageero, howlqabadkiisa iyo hawshiisa wixiisa lagu taageero. Aad baad u mahadsantahay dhammaantiin meel kasoo joogtaan dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya. Waad islaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ha noolaado.